بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملك سو دوني دا علي دا كجوكتان ومركلا ايو ايرو تي في وبرنامج مانتا وحانو كهل دونا انو غمق عدرني سياسة دا مانتا يا سياسة الصوماليات سيدا غالب كا كدب بربركي جمهورية دي صوماليات اما قران كي صوماليات وحا نعاي اسبدل وين او دادك يدال كبا كسو بيري امد صوماليات امد عادو فعوين dalkeedu yahay dal hodan ah leh dad aad u tiro badan wadankeedu sidaan hore u sheegay wadan qani yahay ayaa siyaasiyiintoodi waxay ka yaani dhamaan la yihiin inay kolba habeenba meel u dhaxaan inay dadka mucaawino weydiistaan siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu wadaa wax loo yaqaan jahwareer siyaasadeed arrimahaasi ayaanu maanta ka hadli doonaa barnaamijka waxaa inoogu martay aan ku cusbeyn engineer Yarow Sharif Aadan oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed saldhigiisa ama fadhigiisa inuu yahay dalka Ingiriiska gaar ahaan Manchester aqoonyahan ku soo dhawo marka koowaad bal wax yar engineer Yarow waa kuma soo dhawo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh abrono wa aniga engineer Yarow Sharif Aadan wa nin aqoonyahan oo ku takhasus leh khabiir noo ah macdanta iyo petrolka Soomaaliya door jagan aan ka qabtay jaamacaddan Puntbrit ee leeyahay Galamoga aan hoolo oo qabtay ayaa jira xilligii Maxamed Siyaad Bare marxuumka macdantan joogay macdaneyntan joogay haddana Ingiriiska la imid mashaakilkan awgeed marka aniga aruurtii halkan aan deganahay wax dhibaato ma jiraan waddankii haween iyo maalin dhigta ku hayna ama inaba timaada walaalo intaas kali waa wixii su'aal keen doontana waa diyaar baan u hay walaal badmaasintiin waxa kale oo salaamayaa dadka i daabinayaan taageerayaashii meel kasta ay joogaan aad iyo aad maarayt waa salaamintiin sanadkan soo socdo ilaahay sahal noogu dhig waddankeenina ilaahay nabad ka dhigo amiin aad baad maasuuta engineer runtii waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo su'aal dadku inta badan ay Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan bal deegaanada loo yaqaan jubbooyinka maanta xilliyo qaarkoodna waamal la oran jiray bal deegaanadaasi ayaan rabnaa in aynu mujtamac Soomaaliyeed weliba gaar ahaan dhalinyarada bal aynu la wadaagno bal deegaanadaasi dadka iyo deegaanadaasi magacdooda qaarkood dad badan oo Soomaaliyeed marka la weydiiyo fasir oo ma hayaan bal adoo soo koobayo magacda deegaamadaasi iyo dadka halkaa degan waa ayo soo dhawo mar kale haaruntii waa su'aal weyn waa muhiim in la ogaado jubbooyinka waxay ka samaysan yihiin intay ka kooban yihiin marka hortii markii British East African Colony markay xukumeysay adiga ilaa lix dal bay ahaayeen oo ay ku jiraan jubbooyinkeeni iyo kuwaynaba laakiin adiga tan reef iyo meelahaas iyo dad kale galaan laakiin jubba haddii la yiraahdo Jubbaland waa dadka dhulka aniga saldhig aan ku leenahay aanu deganahay marka jubbooyinkaasi dad baa lagu soo gaaray dadkaasni adiga afkaada waxaa soo marisay maalan ka soo qaaday waa maatri waa ma gooni waay sax adiga jubbooyinka ka mid tahay waa ma meel oo bi deegaane oo roob hadduu yimaado waxyaalaha degan ayagan qolada ba degtaaba ay deegaankood xagga iska ahayeen laakiin marka aniga jubbooyinka dhahno waa kuwan webiga ganaane ganaane haddaad maqashay haddii kale webiga aniga kusoo fadhiis aan ku leenahay ilaa luuq ka soo baxo ilaa meelahan uu ka yimaado marka jubbooyinka dadkaasaa la yidhaahdaa siiba waxaa loo yaqaano kuwa la dhihi jiray aalta jubbo iyo baaso jubbo siiba waxaana loo yaqaana dadka baaso jubbo waayo baaso jubbo waa la kala gooyey jubbada dhexe iyo jubbada hawsaali macnaheeda ma Maxamed Siyaad Bare kala gooyey laakiin baaso jubbo iyo aalto jubbo waa jubbadaasaa la dhihi jiray ma garatay waxaana dega qabaayil baa degan oo la sheegi karo dhaq qabiil kastaba meel uu ku degan yahay oo la yaqaano oo nabadna ku wada noolaayeen dagaal waa la isqabsan jiray laakiin heshiis bay ku wada ahaayeen wixii ku saabsan wabiyada afkoodi iyo hareerahooda oo dhanba waxaa degan jiray waxaa degnaan jireen dadka la leeyahay Shambara iyo Mashuunguli iyo Mchina Uta iyo Bajun waxay hubiyada deganaan ku yiri intii kale waxa waaye masalan Afmadow iyo
iyo maaragta maxaa la yiraahdaa adiga dhulka badhaadhe iyo iyo dhulkaas iyo maaragta yani dhul baa jira oo dadka reer u khaasa ay degi jireen. Xataa waqtigaas markay soo degayeen heshiis bay ku soo degeen, waayo dhulka waxaa lagu soo gaaray dad la yiraahda mjina uta iyo shambarada iyo mashuungulada. Mjina utan ka bilaabo ayagaa xukumi jireen, haddana waa nool yihiin. Waxaa loo yaqaana bon baa loo yaqaana mjina uta. Haddaan wax kaa weydiiyo, majina uta waxaa tiri bomba hadda loo yaqaanaa, khariirada iminka muuqata dadka bon in badan oo ka mid a xataa dhinaca Tana River oo Kenya ay degan yihiin, marka dadkaasi iyo dadka dhulka deganaa ma isku mid baa mise waa kala labo? Horta bilan kuu sheegaa dadka dadka oo degan xeebta Soomaaliyeed, xeebta ka bilow Soomaaliya, kadib Lamu u gey, kadib Wadhiigada u gey, kadib maaragtay Zanzibar u gey, waxaad u geynaysaa ilaa maaragtay Tanzania, ilaa Mozambiq, ilaa waxaad geysaa masalan Mozambiq waxa waaye Mkondo iyo Mchina, Mkondo iyo Makua degaa. Makua hadda gosha waxaa degan qabiil la yiraahdo Makua, Mkondona waa degaa. Lakin dadkii waa isdhexgaleen. Lakin maanta haddaa tagtid Mozambiq iyo Tanzania iyo Wadhiigadan degan Mombasa agteedi waa isku dad, waa isku af, waa isku dhaqan. Lamuna ku darle, Lamu yaa dega Baajunta iyo dadka maaragtay reer goleedka degaan. Annaga sheekooyin aan soo dhex martay dadkan reer goleedka iyo Kikuyda degan Kenya, waa dagaal xunaa dhacay, waa la gumaystay. Gumaysi waa la isgumaysan jiray. Gumaysi waxaa la yiraahdaa ninkii dagaalka looga roonaado weeye reer goleedka tartiisi taasu ku dhamaatay. Laakiin xilligii maaragtay Nasiib Bundo iyo maaragtay Auchuawula iyo Aukasarianga iyo odayaashii meesha usoo halgameen Kumbareera iyo yani Kumbareera waa magaalo waay, waxaa aan sheegay magac iyo magaalo waay. Kumbareera magaalo waay, laakiin Kumbareera waxaa deganaay wadaad oo wadaad la dhihi jiray anaa kuusoo xasuusan doona, wadaadkaasi ayaa meesha xukumi jiray. Marka odayaashaasi axdi kasto ayagaa xukumi jireen. Xukunkii ugu dambeeyey ee gosha oo sheegto waa ninkan waxa weeye Nasiib Bundo wey, haddaad maqashay kolley waa taqaanaa Nasiib Bundo. Kadibna dagaaladii Nasiib Bundo iyo Cali Ciise iyo raggan waa dadkii Talyaaniga lasoo halgameen, laakiin ninkii runta ah dhabta ee Talyaaniga la dagaalamay Nasiib Bundo ahaa, Cali Ciisena ma ahayn, Kanadiidna ma ahayn. Laakiin saddexdooda gaarshilaa la geliyey, laakiin Nasiib Bundo waa la takooray, irbidsuna lagu dhuftay, dadkan waa la raali geliyey. Xataa dhulkooda waxaa la yidhi Mujertenia la yidhi. Runtii taasti wey, Mujertenia qabiil waay. Fiirad Soomaaliya haddaad tagtid ma yani gobol oo qabiil looga sheegay ayaga wey, waa looga abaalmariyey alaayat alxaal wadaadkaas oo la xiray Kanadiid oo Cali Ciise la yidhaahdo, taas wey. Magaalooyinkiina waa i weydiisaan fila. Magaalooyinka waan u iman doonaa. Waxaan rabaa in aan fahno Nasiib Bundo ragga lala xiray Kenedid iyo wadaadka kale. Waxaa tiri Nasiib Bundo irbad sunaa lagu muday, waa la dilay, nimankii kalena waa la abaal mariyey. Marka meesha Majeerteeniya loo bixiyey ma jubooyinka mise waa meel kale? Maya jubooyinka ma aha, yani waa la abaal mariyey. Markaan kuleeyahay iyaga waa la wada xiray, laakiin dhegta looga hadlay waxaa la yiri raggiini ayaan awood siinaynaa. Way ma garatay adiga sheekooyinka marka adiga dhexgashis taas wey. Marka sawiradooda waa haye meel aan geeyey, ma aqaan waa kuusoo diraya, laakiin mar kale kuusoo diraya sawiradooda. Wayahay, yani waxaan rabay in si bal loo fahmo yani wixii halkaa ka dhacaya taariikhda. Halkaa waa taariikh aad u mugweyn oo qaybo dambaan kaga hadli doono. Waxaa isweydiin leh mudane, waxaa jiro magaalooyin sida Kapsuma iyo Kulbiyo iyo Badhaadhe iyo magaalo noocaasa Kismaaya, waxyaabo noocaasa, bal magaalooyinkaasi magacdooda maxay ka dhigan tahay? Yaase deganaa deegaanadaasi? Abrono, horta adduunyadu way dhib badan tahay. Waxaa kasii dhib badan
ninka maskaxdiisa ka shaqaysanaya. Way. Waxa weeye masalan Kismaayo oo kale, Chula Chawawula iyo Bangeni iyo Mgambo iyo maaragti Mklango iyo Kumtire Kaliakoko iyo Kajaba Kasharenga iyo de haddii nin geeljira uu yiraahdo anaa iska leh sax macnaana waxaan ku dhahaa ishaada aragtay adaa iska leh way magaca magacaadaba maaha way ya by soon or later dadkii magaca iska leh saan ma ahaanay adduunyadaaba saas iska ah ba yani tilka la ayaamnu daawiluha bayna annaas ilaahi subxaanahu watacaala laakiin dadkan waa wada noolaayeen nimaday ku noolaayeen adig ilaa xurnimada Soomaaliya markii lugta lala galay ee mushkilad dhanba markaasay dadka reer goleedka u yimidba waxaa daliilku ah ayaantii Jubbaland xurnimada la siinayay dadka taariikhda yaqaano 1924-25 xilligaas ayuu ahaa talyaaniga dabadhidifku ahay waayo asaga yani Hitler yani Mussolini wuxuu raacsanayay Hitler oo raacsanayay ala iyo tilhaal waa soo khiyaamay talyaaniga yani xulafadii meesha ka dagaalamaysay ayay maarkti bisaas u ahaayeen waxaa looga deeqay in la siiyo jubbooyinkaasi iyo Eritrea iyo maxaa liirada meeshan Libya liidaa marka maxaa lagu sameeyey Ingiriiska colonida waxay lagaa siirtay waxay u yeertay odayaashi markaan leeyahay dadkii meesha deganaa waxa u badnaaye nimankan daaroodka ah siba maartiye yani laba nooc bay ahaayeen kuwa xamaalnimay u tageen kuwana in Cabdulla Xasan ay ka carareen waaba ka cabsadeen waa ka carareen goshaas kasii Kismaayo degan shaqaalay ahaayeen xamaali ay ahaayeen waa taariikh aan been laga sheegi karin marka dadkaas yani magaalada Kismaayo markay soo degeen waa ku noolaayeen afmadoon waxaa deganaay adiga Hoosungo iyo dhulkaas iyo Shiikhaal iyo dhulkaas meelahaas waa deganaayeen laakiin afmado reerkan Absamiya deganaa hataa Cali Sokor Cabdi Sokor maqaani Abdisir Allah yirxamu waa dhintay door yar aan sala fadhiisanay arrimaha mashaakilkan inta maaragtay wax laga qabto dadkii siyaasadii yani xiriirkii hore jiray maaragtay inaan soo celino oo labadan ummad inay wada sheekaystaan hase yeeshee waa laga zaaid caleeyay sheekadaas waa sheeko marka magaalooyinkaasi aan ku leeyahay masalan Kisima Chachu Kismaayo waa Soomaali Kisima Chachu baa la yiraahdaa Bangeni Kajaba Kaliakoko Kumtire Makese Kasharenga Mashemba Mroka magaalaasi ma adiga afkaada qabanayba maba sheegan kartid ba ma garanay dhulka xilligaas waxaa la dhihi jiray gosha landa la dhihi jiray 1924 ka markii ayaga ingiriiska u yeeraayay lama dhihi jirin jubbaland waa ka tirsaneyd laakiin gobol ka mid ah gosha landa la dhihi jiray sida maaragtay mashruucan mugambo oo kale ma garan marka gosha landadaasi waa ka biyo diideen yani maamulka yani laba goodlada u horeeyso nimankan Kismaayo u yimaadeen iyo reer goleedkii inay hal maamul noqdaan waxa la weydiiyay ayaga la weydiiyay yani hadalaya ay qoreen wax afkaada soo qabanay ma waxa weydiiyay nimankan waa bagan waa awam ma istahila inay dowlad noqdaan anaga asharaab baan nahay bal ka waran ya qoraya siyaasada waa dadka sidaa leh ya dadka sidaa yiri waayo sidaa u hadlaya dadkii oo aan ku sheegay ama mujertenki ahaado ama ma ahaado kuwa dhulbaantadii oo in Cabdulla Xasan ka carareen meesha sidi nabad ku heleen laakiin waa diideen in xukun wadaagi loo sameynayo halka Allah reer goleedkiina maxay dhahay annaga dadkan ma rabno maxaad ku diideen ingiriiska saas u dhihi jiray waxaan ku diidnay anaga run iyo been ma kala bixinayaan xalaal iyo xaaraan ma kala bixinayaan xaq iyo baatil ma kala bixinayaan haddii dadkan kumid noqono annaga waa dhumayna isirkeenin waa dhumay that is what happened marka alaayati alxaal tani history waxa waaye waxaa loo raaca in laga faa'iideysto generationka annaga joogna
Soomaali waa dhuntay, gacandada ku dhuntay, yaa dhumiye siyaasad oo jah wareersan oo waalan ayaa farahooda ka dhumeen, haddana ma soo socotoba. Haddii dadkii ay isqabsadaan war maxaa noo tala ay dhahaan, xal waa la helayaa, waayo abowyaasheen waa issoo laayeen, wana waa heshiiyeen, waana ku noolaayeen. Ilaa Ingiriisiga, ilaa Talyaaniga waa lagu soo gaaray ayagoo dadkii wada shaqaysanaya. Laakiin dadka maxaa isu diiday? Magaalaba magaala diyaarad ay u raacaysa, ma taas dowladnimo ba? Waayahay si qodobkan aan usoo gunaalino, waxaad ka dhawaajisay beelaha loo yaqaano Mushunguli oo lahaa saldanad weyn ama boqortooyo weyn oo Mushugwai la oran jiray, iyagu xagee ku dambeeyeen saldanadoodise maxaad ka xasuusataa? Horta Mushunguli ana dhulkan waxaa loogu yimid Kurimjina utaa loogu yimid Shambara iyo Mushunguli waa soo degay. Shambara iyo Mushunguli, Mushunguli haddaan kuu sheega laba oday waay. Odaygii ugu dambeeyey mise odaygii hore, odaygii hore goshaas uu ku noolaay waa wada dhaqmaayeen, waa noolaayeen, Shambaradaasoo la noolaay, Mushina utaa la noolaay. Laakiin waxaad ogaataa magaalada Baraabe boqortooyo wasigu waa iska lahayd. Magaaladan Baraabe hadda laisku haysto boqortooyada wasigu waa iska leh, ayagay dad la dhihi jiray oji. Marka Boortakiiska markuu yu dagaala dhacay waa la isqabsaday, ad waa la isxaqoonsuqiyey. Afka la yidhaahdo Chumina, si fiican u dhagayso, afka la yidhaahdo Chumina waxa weeye afka wasiguha iyo afkan maaragtay Boortakiisku waay. Dadna waxay ku leeyihiin annagaa soo iibsanayn, adi maba joogin ba, adduunba ma ku nooleyn ba, ma garad. Calaa ayati alxaal, boqortooyadaas halkaasaa degneed. Kadib Ingiriisiga markay imaanayeen, 175 oo wasiguwa oo ofisaris ah aqoon yahane eh ayaa maraakiibtooda soo raaceen. Waxay yimaadeen Kismaayo. Kismaayo waxaa loo soo ijaaray oo lagana soo ijaaray dadka wagoosha la dhihi jiray ayaa doontas magaceeda waxaa la dhihi jiray Sitiima. Doontas waxaa la dhihi jiray Sitiima ay ku wareegatay ilaa Bardheer ay ku tagtay. Wasiguha markuu arkay dhulkan, arkay dadkii waa isku dadan ku yiri ilaa adiga Congo hal dad baa degan, Mkondo iyo maaragtay Makuan ku dhahay iyo wasiguha iyo waxaas weye. Dadka maxay yiraahdeen dhulkan oo kheyraadka leh, beeraadka iska leh, wax kasta iska leh, annaga ma noqonaynay dhehen hoosheed markay dhamay? Sidii kuwii oo ay tageen Boosaaso aan kaaga sheekeeyey, adiga ma kaaga sheekeeyin, ma garatay? Oo markii oo hawshooda dhammaatay la rabay in Zanzibar loo celiyo, waa diiday naagaa lagu taray. Waxa weeye kuwan kuu sheegaya Ismaan Maxamuud iyo walaale yihiin, kaasay yihiin taariikh waayka. Taariikh nin inkiri kara ma jira, may fahmi. Marka wasiguha horta kaas wey boqortooyo, kadib boqortooyadii wasiguha oo Baraabe ku taalay iyo boqortooyadii Mchina uta waa dhuntay. Kadibna Shambaraha qabsaday meeshaas, Mayaba, Majinde, Makua, Melima, dadkaas wey dhulkaanay deganaayeen ayaga. Nin walba boqortooyadiisa isku watay. Magaalada, magaalooyinka haddaad u fiirisid Jubbada, Jubbaland oo miin ku bilaabmay waa Mushunguli askale. Magac miin ku bilaawdo waay Mushunguli askale. Ayaga Mushunguli waxa waay wasigu waay dhahan ayaga. Marka boqortooyo jiri jirtay bay, laakiin laba waay, laba oday. Oday horey u fadhiyey lagu kor yimid iyo oday Talyaaniga soo raacay oo ofishaale ahaayeen tarjamad iyo qoraale inay dadkan wax baraan loo keenay ahaayeen. Wayahay injineere, waxaa jirta dood oranaysa dadka deegaanka degan Afrikadaasaa laga keenay oo plantationka loo keenay oo beeraha loo keenay, aragtidaas siseed u aragta adiga? Horta midankuu sheega Abronow, arintan gumaysiga lis adoonsanayo wax waa jireen, wax laga sheegayna waa jiraa. Laakiin matalan ka soo qaad dad oo lasoo qabtay oo suuq xamar la keenay la iibiyey ma jiraan, waayo laba goot le
لحظة كنتم كي كوني سجال بقول يو كنتم كي ما بجرم بقى واحد جري جري مثلا كسو قادو انا شيخ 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 صياو الدين شيخ اوياي نيك بيولي كدوغان يو ان عبد الله حسن اسكو احد بي هاين عربتي واحد كسو برتين ما اسكو خلافي ما ان عبد الله حسن محو دراويش او قدري او قدلي شاويس وهاوي ديني ده حق هذا كان قادري هو هاستي كان صالحي زيلي هو هاستي اما سلطان ده كالا وري غوي لكن ده الله سو قد قتي انا قتي اماها دكي ويجرين مركي او دقالا يدعان اما مراكيب اي جبان عرفتاس خاصة سيد بركش سعيد بن بركش ها اسقواي مركب جوية اسكجرا dad la qabtay oo la oobsaday laakiin dadaa la keenay la iibsana suuqa lagu iibsan yaa weynki iibsan jiray su'aashu taas wey okay way yahay en way yahay qodobkan aad buu xiiso badan yahay barnaamijkeena dabaan ku soo qaadan doonaa si bulshada ay ino fahmaan barnaamijkeena ugu magac darnay siyaasadda maanta ee siyaasiga Soomaaliyeed qodobkii labaad ayaan u gelinay engineer aad baad ugu mahadsantahay faahfaahinta en qodobkan waxa uu leeyahay maxaa Soomaaliya loogu diiday inay ka mid noqoto isbahaysiga liyaado East African Community soo dhawow ha en horta dadkii oo joogan maxaa la yiraahdaa wadanka gudihiisi oo siyaasadana daba ordaan waa inay ku dadaalaan diplomacy inay bartaan diplomacy waa maxay shuruucda ay ku dhisan tahay hay'adaha adduunka Soomaaliya yaani haddii la yiraahdo dagaaladan dambe timid waqtiyadii maxamed siyaad bare la ciirsaday kadibna maaragtay nabad waa la waayay wadankii nabad kama jirto Soomaaliya siyaasadeedi waxay ku dhis ku beeshalaysan tahay shantan gobol ina annaga aan leenahay oo maaragtay caalamkan aan ku sheegnay wax kasoo laakiin aalan noo ogolaaday noo ictiraafay ma jiraan soomaaliya waxay ku beestiran tahay caatifad oo ah ninka soo soomaali meel kasta ha joogo muqdisho xaq uu ku leeyahay inuu ku noolaado taa marka taas awgeed yaani East African Community shuruud lagu galay waxa uu wadankaadu waa inuu registration ahaado qof ka soo galayo qof uu ka soo baxayo qofkii dhintay la ogaado taas ay tahay laakiin soomaaliya taas kuma jirto waxa ku daliil ah madaxdii hore oo dagaalada sokeeyay ka qayb qaateen kulligoodaba wadamada jiiraanka ay ku yimaadeen sida jees oo kale aadan gabyo oo kale waa badii oo maartii yani waa badii hadii magacyadoo meesha aan ka sheego xataa maxamed siyaad bare umaan u dhalan dhulka dhibka keenay taas wey farqiga u dhaxeeyay dadkaas iyo dadkan maxamed siyaad bare waa shaqeeyay wax buu sameeyay qaladaadkiisana waa bateen goboladan madaxa isugu jira asiga ka mas'uul ah waayo aniga ogaadeen markay soo degeen inta waaba degnaayeen ogaadeen laakiin dadkii soo duuliyay oo dhulbaantidii meeshan keenay oo kharash ku bixiyay kharashkana aniga aan la iga rabo maxan siyaadare ka mas'uul ahaa marka arinta iyada arin sahlan ma ah East African Community waxay ku weydinaysaa democratic elected system kama jirto Soomaaliya waayo registration ma jiro census ma jiro had waxa lagu leeyahay bay ministerka raba inuu census sameeyo saw ku sameeyna wadanka uu degan yahay ayaa census sameyn kara census waxa la yiraahdaa tirakoob tirakoobki maxamed siyaad bare sameeyay 1978 markuu arkay inuu laga batay waa taaray binku ku tuuray ya yaani magacan la leeyahay shanta Soomaali hoygoodu waa Muqdisho East African Community ma qabto waayo maanta dad Nairobi dad ku soo dishid ama Garissa dad ku soo dishid ama Djibouti dad ku soo dishid meesha rabta tagi kartaa waxa laga yaabo Djibouti in wasiir ku soo noqdo maya Djibouti laga yaabo ina mark killing kitchen aad wasiir ina noqoti ama Ethiopia wasiir ku soo noqoti ama Nairobi wasiir ku soo noqoti xamar wasiir aad ku soo noqoti sidii aadan gabiyo oo kale East African Community ma qabto taa nabadgelyadina aaday u lidataa ma jirto nabadgelyo waxa la leeyahay shabaab waay wala hawdila ideology ya shaqaysanaysa
وحيالها اللي شيء جاي واحد كم ده يعني مثلا كسر قارو إن رجع شباب في ميش خد قال ما إثيوبيا yes. جلب الله كان yes they are right جلب الله كان محل أوكيني محجرة جلب وحال لقى دي أكاديمي اللي قلت ترين قريه all the terrorists in Africa West Africa لو جينيا مر وحال جينيا East Africa لجينيا ده اللي يرى ذين ملء لا يكون ما نسى حتى هنا واحد بتاع لو مو واحد شو خوي يوغاندا يكون تقالمو يعني واحد يكون تقالمو يعني مارتي واحد يكون تقالمو يعني محل يرى ذا موزمبيق واحد يكون تقالمو يعني كونغو يكون تقالمو يعني marka ninkan oo la leeyahay yani macquul ma nin jilb joogo oo ku nool ya yani ila 2000 kilometer ayuu hadda dagaal ku gala maskaxda waa diideysa ma macquul ma uu ku doona beeriso jooga ambiiso cunoya beer he's okay maxaa dib u qaba horta dibki jira taas uu that's why in marti lisla kaashado arintan oo marti dabar goynta marka dadkan la leeyahay nabadiidka justice yani equality in la helo tacliinta dadkii wax la baro madaxdi dalkana diblomaasi la baro way yahay en gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii dhownahay hadal aan rabaa inaan idaado ku soo dhawow waxa weeye en laba dhacdooyin aan dhacday Soomaaliya aan ku dhacday حليق محمد سياد بري مرحومك مصر وحو يعني وحو كل سوهشين إنو كانوا لب مليون أو مساري أو دجيو شويلوينك يجبوينك وي حليقاس حتى هرجيس والسكود ديين لقيه مركا هذه بإذن الله سبحانه وتعالى ما يهرقل مشاكل بذنب دعي هذا ولكن حسن مدعوينها صوماليا أرمها مساريدة هذه تن أي كجرت دبل سود الجنة وحن ليه هاي كأستغفر الله يسو قدالة وقل نقو وايو يا انجينيري labada milyan ee masaarida ay Soomaaliya soo dejinayo dawladdi kacaanka maxay tahay baahida ay u qabtay maxaa saacadeynaya arintaas haddeen waa wax la ogyahay waxaan waa la ogyahay id siyaasiyiinta Soomaaliya dhan way ogyihiin way baahida maxaa looga baahnaa 2 milyan oo masaari ee Soomaaliya soo dejinayo aniga kulli aragtideyda hadaan u fushiro ha koow arintii la soo dhaweysto kan ka labaad barito doorashada dalka Masar 2 milyan hadii oo doorasho wadanka ay soo gasho ay qabsato wax kasta ay sameeyso ka fujina aatifad waay aatifadna dowladnimo lagu ma dhisi karo ana waxaan leeyahay walaalkeena Hassan asagii ICC oo haddirtan leeyahay binding agreement loo sameeyay Ethiopia waxa loo sameeyay leeyahay ha ka fiirsado waayo anaga dhulkeena ma dhaafayno kun sano ha qaadato dhulkeena ma gadmaayo dowladna ma bixin karto waxa kali aan ku wada hadli karnaa walaaltinimo walaal urooni aan wada fadhiisano adduguna waa la wada nool yahay ad maxaa u diiday ninka walaalka oo jareerka oo sanka weyn leh yuudaa muuqt qaba you have to accept it ilaahay idinku soo uumay salaadin allahu akbar noo ilaahay waa tukunaysa ninkana maartu waad ka faanaysa ma suurtoys waxaan leey walaalkay xasan hadii qisadaasi masaarida idin soo qaado ama saldhiga liidinku siina liiraad waxaan leeyahay digir aadan cunin dibriyadeed ay ku dilin ma ma hayda ma kasee macneed digir aad cun dibriyadeed ku dilin waan ku faansanahay kulli dadkan way faansanayaan way faansan yihiin een maxaad ku soo gunaanada sa gabagabadi ama baaqada ugu dambeeya dareysid muxuu yahay injineer aniga waxaan leeyahay ان الله سبحانه وتعالى عدالت بو نفرای امدین وای دلمنتهای امدین مرکان لایهن ددکان جریرتا او کونول کونفرت سومالیا وحی عنان مهاستان اذن وا دحجیفان کریود وا لگا خوگی شرکده ادونکو ابودود اهینا لوسو ادیکسنویا سومالیا دلن یرو اپویان هداتی
waddankaasi annaga dajaa toddobaatankii waa la dhaafay, waa ka tallaabsanay, nabaddan wax ka wanaagsan ma jiraan. Adduunyada maanta wixii ka dambeeyo ummaddaan is haysanin waa laga maroogsanaa dhulka, dhulkaasi yuusan naga fakan. Arrintii Itoobiya iyo Kenya, arrintii Itoobiya iyo Masar inaan dhexdhexaad ka ahaano sidii horeba ay ahaan jirtay aniga taasa idin, waayo dagaal hadduu yimaado dariskaada hadduu gubanayo waa dhibaato. Annaga Itoobiya iyo Soomaaliya waa dad dal oo daris ah waaye. Adduunyada waxa waa Ilaahay laga tuugtaa, yacni inuu mushkuli kaa gelinin reerkaagii iyo jiirankaadii, yacni dariskaadii, ma garatay, iyo dadkii qofkii meel isku wada shaqaysaan. Haddii kale nabad ma helaysa. Annaga nabad baan rabnaa, waddankaynaan rabnaa inaan soo noqono, inaan ku noolaano, caruurteena waxbarno, iskuulladan laga furay training terroristina waddankaas inaan ka cirib tirnaan rabnaa. Insha Allah waa ka cirib tiraynaa in maaragtay loogu talagalo waxaan oo dhalinyaradan dhulka ay ku dhammaanayaan in loo naxariisto. Soomaali waa wada deeqaysa haddii cadaalad la helo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta ee noogu magac darnay siyaasadda maanta iyo siyaasiga Soomaaliyeed, martinow noogu ahaa aqoonyahan injineer Yarow Sharif Aadan oo degan magaalada Manchester dalka Ingiriiska. Gudoomiye, waxaan ku leenahay guuleyso. Fi amaanillah, salaamu.